hodano hirsila wanna aldor dirano hamila wanna hamila wanna hamila wanna urur hodano hirsila wanna aldor dirano hamila wanna hamila wanna hamila wanna munaasibad si qurxoon loo soo gaasimaday halay waxa ay ka dhacday hotel dheeman ee magaalada Berbera munaasibadan oo lagu soo dhaweynayay Dr. Axboose oo hoggaamiya urur siyaasadeedka barwaaqo munaasibadan ayaa waxa ka soo qayb galay cawqaal siyaasiin waxgarad dhalinyaro iyagoo dhammaantood hadalka halkaas iska daba qaatay ayaa waxa ay soo dhaweeyeen urur siyaasadeedka barwaaqo inaga waxaan leeyahay reer Berbero anigoo marna ka wakiila dee salcale ururka marna idinka idinka wakiila reer Berbero meesha lagu kala badinaya waa Berbera may maqlaysaa meesha lagu badinaya waa halkeen waa Berbera eeg ururka waa imaaya hadiisa wa ururka burcaka waa imaaya meelaha khatarta ah ee lagu kala badinaya waa halkan waxaan iska codsanaynaa dee intaa xisbiyan u dhiseyna soo maaha maanta number one ka haynoo noqdo barwaaqo waxaan tagayaa afrada kooxda laygu soo dhaweeyey ee laygu marti qaadayna xisbiga barwaaqo waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihi aan waxaan leeyahay barwaaqo waxaan idiin rajaynaynaa guul baan idiin rajaynaynaa Dr. Maxamed Cabdi Gagoose haddaynu reer saaxiib nahayna ama bulshooyinka gobolka saaxiib ama reer Berberana waxaan leeyahay ragga maanta iskriimka siyaasadda ka muuqda ragga u mudan buu ka mid inuu urur siyaasadeedkii barwaaqo loo ogolaa mid wax ka qabo mid waa soo koobayayo waxa weeye tiimika la xusay suudaanka inuu yidhi inaa magaalada shidayd ahayd runtii siyaasadda urur siyaasadeedkii barwaaqo iyo taamiyadu ku haynaa maaha mid wax yeelaysa dadka gacanta ku haya inay ka energiga laakiin urur siyaasadeedkii barwaaqo uu ka biidnillaahi tacaala nala dhici maysid ee waad noo soo bixi laakiin waxaad ogaataa ilaa maalinta u dambaysa naftoon ku dul dhigayna maanta haddaan nahay reer saaxiil waxaynu nahay ururka barwaaqo sababta oo ah barwaaqo waa inoo timid talada inoo dhiibtay reer saaxiil bay daba fadhiisatay bismillaahi kariim waxaanu ilaahay ka baryaynaa haddaan nahay haweenkii wax nagu adhanyiin aabuu tegey maanta annagoo reer Berbera annagoo aan hayb kale sheegsheeganayn annagoo Berbera astaan ay noo tahay imidan ugu dhowmiyey horta reerkii xaggaa baha u joogay annagaa ku geynaynaa annagoo ku wadna sidii aanu Muuse Biixi ugu geynay reerkooda anigoo ka mid ah asaasayaasha ururka iyo rag kaloo fadhiya oo badan halkan soo jeeda gobollada bariga ka soo jeeda waxaanu gudbinaynaa caawalkan ka sheegaynaa maadaama ay Berbera bari ka bilaabato iyo inta kaleba waxaanu cadaynaynaa in taageerayaasha sidan iyo si ka badan ay diyaar u yihiin insha allahu tacaala galabta ilaa saacaddan uu socday waxay masaxeen dhammaan wixii aan oran lahaa waayo halkii qalbiga waxaad kasbateen Berbera waa Somaliland, Somaliland oo Berbera wey. Berbera caalamka waxay kaga taalaa meel cad oo aan wax mugdiya ku jirin taariikh fog oo fog ayay leedahay gaarka waxay ku hayaan waa qubcadda suuri Somaliland jiritaankeeda markaan runta idiin sheego Berbera ayaa u ah lafdhabarta waa haddaba Berbera maxay u baahan tahay Berbera waxay u baahan tahay bas aragti sax ah oo gudda waxay gashay aragti sax ah oo garata waxay qiimaha ay ku fadhida Berbera garta haddii Berbera kor u kacdo haddii Berbera nolol wanaagsan gaarto haddii shaqa la'aanta laga baxo
هذي كوري كان يو نبعتنا حلك لوجب حلاله وحنا ربا إيش عسير برخنا